ايه وكاي حرام عليك والله، بر بر والله بر. في دول كده، في دول دوشة والله، في دول ياكل فري ولا طويا، ياكل فري ولا طويا. بحريتين لا عبسة، لا تعبسة، لا تبك، لا تبك. صدق لو ذكريتو أرحم درضا لو قيسنا يجير دلك دباتها هذه انت عدرتو قف من حقه دباتة بدن وقيسنا يو قف كيستغل الله الشيء وحد أرحي كرتا قف كاسي إن أي هيسو جاهل نمو إلى حد إن أي هيسو دادك إنت بوحد دي كرتا إني فهمي لأ إذن وحاكا هضيو وحاكا هضيو وحاوي وبرنامج كن قودي مانتا شجر ميديا هكو جيرو إن أنت ير العقاب يو العذاب يو إيد مودو إن متغناي نمانكي ها إسرائيل يمها نمانكي ها فلسطين دباتي كده حسي إيد مودو قاب أي كاسو كلاس كلا قاب يا دعلاً ودعدو تير لبعض وهذا أنا كأنه بره برشدة وصار مرتي إن أنا ير ومسكين dibaato inta la eeg la marinayo dadani sida inta badan ka hadlay sheegayaan waxay ka dhacday baliga Soomaaliland laakiin xaqiiqo uma helno waxa la raacay kaliya lahjada dadka ee madqana ay ku hadlayaan baa loo yiri laakiin meesha ka dhacday anaga ma khuseeyay waxaan la khuseeyo dadkaas arxan laawayaasha ee dibaatada geysanayaan la khuseeyo inaan ka hadalno wax ka dhacay waxaan wada aragnaa ama wada jeednay إن إنن ير أو مسكين إن لو ردق مجي سي حتى حيوان حتى مثلا إحنا ردق مجي وحي كل يجين أنت كاميرا كدوبين يكون توريا وها فدي فدي بكمي مركز أنت قال روتي ير قللان روتي قللان أنت قادان أي جر جرام هو طالع مثلا ليس مثلا سوسة رقم سوسة كل جورو أون وحال كلو وحيبها الله يعمل سكمي وما كنت بحطها يكو سمعين دونان عاب بقيبي ما تغانا يد يكو دردار وحي كولي يجين وحاك الله يسمعين إني دبس ودنبين إني عنسين إياه مارك واح عقاب ليش يكو دنبي سيوي مارك أن كلا قادنو لبقي بانو كلا قادنا قف كان هدي ويا هيقال سان والله لقم كرا تدك إسلام دحوظ إيقان بالكور المارك لبقي بانو كلا قادنا حدان كو بلونو قف كان إسلام حقوق بضن بمتغانا يقوليها صورت قلم أهمر نقف إسلام أخ ولا كايس كديك أتهين إن تداس يوح دو إن تورط نقطة مرنا ما تخانا واحد إكرامه وأنا واحد دول اللي ما دبعت أول واحد ساس سمعني واقف دو واحد كوس سمعني يان واقف دو لا يشري إن هو يأب من إنسان لخير لكن س وحين كأكيا إن كأجان دونان وبتكور وحين كأجان دونان إقابة دونن يكلا كل ما يان وايو ملايين صومالي احيامان تحضار يسؤوله إلهي ما تغني عذر عذر ألا قال أنت ودي سلاحي دي كوري دي وحلا مني يا ما تغني ليه ما قاعد كومنتي على صوت يا بس وها ما تحضار وداعي حضار كاس نافيري شيء نسيت سوقف ممكن ضل منك وصمينه ضل منك وقف وصمينه سوق وصمينه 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 ما لم إله صوم مجريا هذا فيري وقعد على سوحل الله صوت دري إني يجي دباتنا كوسمينه إني كدوبا برهم شدن إجريان كدب إيجا هم كاس مك حبار يدي بعض إيجا رعدو قبل داسنا إلهي وفرش خير قام تانا وفر ووفرنا وارع رجنا وهرت لو كلام تقال السمال لما ربي خد عضي قبل جر وصارت الله إقالي إن ما أنت مليونير ريت ما تقال ما تشقفي عن أيها شطو السمال لما تقال أقول متي مركا إلهي النصري أقول إيه مركا يلا oo ciqaab ay dhibaatada marinayso way dhibaatada hada duubayso waxa ka darnay tay sameen jirtay markay caadiga ay tahay oo kaamirada ay san hor joogin way waxa ka garan karta si uu hilowayso inay disho inay qarinto ee dhibaato geysato waxa garan karta marka tay marka kaamirada ka qarsoon ay sameenaysaa ka sii weyn taasi markay waxay sababtay in ilaahay u soo diray ada ilaahay waxa leeyahay cadawgaada marba ma taana ku soo diray adiga inuu ku nasriyo iyada loo soo diray oo la yiri ku samee وقال كدو برح برشدة الجري تعسي وحكيني إذا مرك الجبر ناس إني إله فرد أفرج إذا أنا ما تخان إله كد الليل الدنيا آخر إنت بقى وين دب الجسين السو قف الجسين السو قف مسلم إنسان دري منه اللي هتدر ورمضان ما تخان الجوف في المهدي هو جسين السو مارك
marka hormaan san ognahay inta badan 87% waa islaam mustayash ma leeyahay marka inay qof islaam tahay u badan tahay haday islaam tahay de qoftaasi qof islaamka in loo had gudbaa wixii ku had gudbayso waa walaashay waa hogeyden baa in alertay oo walaalnimada ay ku ahaayeen muslimada taasi waa dhanka islaamka hadaa oo imaan dhaqankeena markii dhaqankeena Soomaaliyeed marna kuma jirin in gabar Soomaaliyeed ay dulleyso gabar kale oo iyada qeyrkeeda kamid ma aheyn waxa kale oo gabdhahaasi aysan mas'uul ka ahayn dhibaatada ay geysanayaan dadka halkaas ku nool ayaga mas'uul kama aha ee dhibaatadaas waa mid iyaga kaliya ku kooban ee qaatana iyaga kaliya ilaahay ku soo dajaleena dadka ilaahay waxay haday ka toobad keenin dhibaatada ay geysanayaan haday si wadaan waayo hadda inta ay kaamirada ku seen inta kaamirada gadaasheeda ay ku sameynaysay yaa ka badan waxaa ka la siiyaabay ilaa 3 qof meeshaas ma taalo ugu joogay ka badan isma qabanayaan hadda mid qabanaysa kuma jirto midda ma mardhi alla ka daa marka intay u turto soo gurguuro soo gurguuro marka leedahay yeelay alla ka daa tuu yarna hayso xir laakiin hatta mid awoodi weyday dhanaa inkaarku u dhacday ka daa ma taqanay qofka miskiinka ee silcan ha u gelin suurta galma ma dhicin way isku raaceen baad dhigtaan marka ayda marka taasina waa dhibaato weyn oo dadka Soomaaliyeed inta soo furo saartay weyn okay hadii qofkan uu yahay qof gaal ka warran marka saar loo laqmi karaa may waayo islaamkan wuxuu ilaaliyay markasta bini'aadnimada bini'aadnimada yaa ilaaliyay laakiin halkii anaga ka ilaalinayeen bini'aadnimada inta badan waxa hadda ka ilaaliya dadka gaalada ha waayo islaamku waxa arkaysa inaysan tixgelin karin qarkood qaar ka mid ah inaysan tixgelin karin qofkan bini'aadnimadiisa inaysan tixgelin karin arkaysa hadda fiiri dhibaatada inta la'eg ee u geysanayaan qofkaasi xataa maysan siinin damiir bini'aadnimo war bal ehelnimadii haddii laga tagay diinta haddii laga tagay dhaqanka haddii laga tagay bal in aadnimadii haddana bal maad fiirisaan miinan fiirin marka waa dhibaato weyn waaye aad u weyn dhibaato aad u weyn waaye taasina inta badan waxaan ka doodnaa inaad war dumarka xuquuq bay u baahan yihiin war dumarka waa la durbiyaa war rag baa dilo war rag baa kan u geysto laakiin waxaa ka sii badan inta iyaga dhexdooda isdulminayaan inta iyaga dhexdooda isku geysanayaan baa ka sii badan hadda gabadhan fiiri imisa gabar baa isku tagtay halka iyada ah oo joogto oo dhibaatada ayada u geysanaysa way badan yihiin marka xataa mid celinaysa maqaana kuma jirto oo dhan iska daa waxyaabaha maankaaga aan soo geli karin waxaa ka mid soo gurguuro oo cuntumaha rooti qalalan oo intay wax marmariyeen weliba xataa sumbay siinayeen dawo ilaahay ku wasum inay sumayaan ma taqaan iyo rabin ilaahay kulli ka baado insha allah waxaa la siiyaabay gabadhaas yaa rabbi bel yaa rabbi ibadan hadii ilaahay uu ku soo dirayo inay ma iyaga ka duwayo nasriga ilaahay ku garo waxa kamid ah inay iyaga intay ka duwan muqaalka maanta lagu ducaynayo ducada ilaahay waa aqbalay waayo nabigu wuxuu yiri dacwata madlumi qofka la dulmiyey ducadiisa ama bariga ilaah uu baryayo dul kuma dhacday waa la aqbala waa dadka la aqbala ducada yuu ka mid yahay isaga iyo qof musaafirka marka qofkan asaga ah waa qof la dulminayo ilaahay bay bartay iyadoo kaamirada hortaagan xataa kama isan goonin iyaga yaa allah wala unsurni ii gargaar fahmaysaa marka dadka soomaaliyeed gabdhahaasi dhibaato fara badan bay mataqaanayay noo geysteen marka aad baan uga xunnahay arrinta iyada ay geysteen aad baan uga xunnahay wallahi billahi waayo inaan habaarno maanan rabin laakiin wax iyo galabsadeen mataqaanayu noqday marka dhibaatada ay geysteenna kulli wax iyo keliya ku kooban wey xataa caruurtooda inay gaarto dooni meelno laakiin shaqsiyadooda keliya inay ku koobnaato ayay noqonaysaa marka asxaabta ku xiran bidhaan waxaan rajayn doonaa insha allah muuqaalka inay sii sheergareen doonaan si gabdhahaasi loo soo qabto cadaaladana loo mariyo inantaas yartana ay u hesho cadaaladii ay rabtay waad mahadsantihiin.